halkani waa jidka isku xidha bariga iyo galbeedka amaba marinka ganacsiga isku xidha Somaliland iyo Ethiopia, gaar ahaan inta u dhaxaysa Kalabayd iyo magaalada Gabiley. Jidkani oo ah jid aad u burbursan ayaa dhibaato badan ku haya gaadiidka iyo dadweynaha ku socdaalaya, iyadoo burburka waddadanina ay sababtay in halkani ay noqoto meelaha ugu shilalka badan le Somaliland. Walaal, dhibaatadii ku hayso iyagu way arkeen oo dhibaato badan bay ku haysaa. Ya, oo baabuurkiisu waa haadkaas oo kiik kale haadkaas oo mari hays jirayanbo gudka markan ka hagaajiyo. Shacayb Aadan Cali, oo ah muwaadin reer Somaliland ah, ayaa maalin kasta jidkani burburay si iskaa wax u qabsaa uga buuxbuuxiya godadka dhibaatada ku haya taayirka gaadhiga. Waxaana Shacayb oo telefishinka CBA halkani kula kulmay uga waramay duruufaha ku kalifay waddadani, isagoo sheegay inay sabab u tahay shaqo la'aanta ka jirta dalka. Sababtay u kaliftay waxa weeyaan inay horta camalaan. Ya, in badan lagu joogo. Nimankan nagu igu yimaadeen oo waxay igu yidhaahdeen intaan halka wadno halkan cambuud ku soo dhiganna, mushaarna waan ku bilaabna, rabaan koor igumaa soo noqon leh. Dhibaatada gaadiidka ay ku qabaan yadde waxay u kaliftay duruuf iyo camalaanti aniga ii gaara. Bal dhibaato nuuceeya ayay gaadiidka ku haysaa maadaama ay waddadu googo-an tahay, bal ka warran. Walaal, dhibaatadii ku hayso iyagu way arkeen oo dhibaato badan bay ku haysaa. Ya, oo baabuurkiisu waa haadkaas oo kiik kale haadkaas oo mari hays jirayanbo gudka markan ka hagaajiyo. Isagu tooskaas u soo maraya oo way goobnu sidaas kariya. Dhibaatada markaad ay ku qaban waa taasta. Waxaa la soo jeedin lahaadeen in wax laga qabtaniyo. Horta dhibaato badan baa lagu qabaa meesha. Ya, dowladuna waxqabadkeeda iyadaa ku shaqale. Wax dhaqaale ah ma ka heshaa? Wax dhaqaale ah niyow dee nolol maalmeedka waxay dadku ku gartaan. Laakiin meel kale wax ka qaatiyo, meel kale wax igu qorihiin oon ka sugaa ma jirta. Ma jirtaa maalmo aanad waxba ka helin oo adoo cadeeddaa jooga aad ka noqoto oo aad sidaa uga tagtaa? Lumeela weli waxba kama waayin. Haa, dadkeenna iska dad guba. Ya, hadda ilaahay lagu daray. Maxaa wasaa? Marka laga tago shaqada aad waddadani ka hayso, ma jirtaa wax codsiya oo aad xukuumadda amba dowladda amba dad cid gaara codsan lahayd inaad shaqo hesho amaba aad shaqo xilligani aad u baahan tahay? Waxaan shaqo waan sugayaa boo. Dowladda uli wax codsiya uma bixin. Ya, dee shaqada waan halkaa u taagan ba. Ya, hadda hay u kaliftay shaqalaan si dowlad iga timaad iyo haday dad kale ka timaad doonto. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadweynaha ku safrayay waddadani oo CBA la hadlay ayaa sheegay in muwaadinkani mudan yahay in dowladdu ay shaqo siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta runtii ninkan dhowr sano ku mari jiray Kalabayd ilaa iyo Awsamare intaas ku shaqeeya, waa nin muxuu ahaa aad iyo jeer samir badan. Aleema goolida ka qaadasa markaba ka dib qaadasa markaa kala beer ilaa oo sumuhu dhaaf ilaay markaa waxaan leenahay ninkaasi shaqo hal la siiyo shaqo la siiyo in ka dadna dowlada gaadiidka dhibaato inta laba wad uu ka hayaa wallahi dhib badan ma ku haysaa wax tashil badan ma ka dhaco qof marti gaariga markuu xog u socdo dowladku way gundiyaan adeer jeer shaqalada go'a qof muxuu ahaa waxa go'a in xukunta baxda dhibaato badan ma ku hayaan qas dowlada ka saarif ka salaamara walaal ka lixdaba wadada laamida Zakariya Nuux Ibrahim telefishinka CBA gobolka Gabiley.